waxaanu wanaagsan dhegeystayaal oo mar kale ii barnaamijkeena aruuriye subax wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhegeystaan idaacadda radio wargeysa duniilatiyo wakhti duuban oo dabinada iblays laga daahayba dadku taagi dadku taagi daaimo walow dirkayaga hago dibadiya dalkaba ku dabaalsamo daadanoo hadee qodobada kala gedisan ee toddobaadkan dhegeystayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a aniga laftayda halkeena geen jiro gaari yar baan leeo markaan gabino sabaandada iyo sabasasha iyo qudaartoogamaaqiina waxaan geen jiray halkaasa lasi jiraan ayaga waa xubinteena booqashada subaxda oo saakina aynu ku booqan doono deegaan kale oo ka mid ah deegaamada dalka sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan nin idhaha wuxuu eebba yidhi baro wanaaggiisa wadartoodba waan qoray waxay igu wacaayeen mari sidi waqdaa kabar ka furo waa waxbalaane mari sidi wadaadada ku biir waa mid ka mid ah dhallinyarada suugaanyahanka oo saaka barnaamijka aynu ku soo qaadan doonno qaybo ka mid ah suugaantiisa barnaamijkuna waa subax wanaagsan haddii aadaba dhegeystayaal aan soo qabto xubinta koowaad ii barnaamijkeena subax wanaagsan iyo saaka waa xubinteena booqashada subaxda waxaana saaka aynu ku booqan doonaa deegaan beereedka getitaley oo ka tirsan gobolka daadmareed getitaley waa deegaan dhul beereed ah waxaana 28 kilomitir u jirtaa magaalada oodweyne iyada oo kaga beegan geeska hawdbari cabdiraxmaan yuusuf nuur waa guddoomiyaha deegaankan waxaanu si toosa ugu jiraa khadka telefoonka isaga oo saaka inagu warbixin doona deegaankaas iyo bal hadda xaaladda xilligan ka jirta cabdiraxmaan yuusuf nuur subax wanaagsan subax wanaagsan ku soo dhawo barnaamijka subax wanaagsan iyo idaacadda radio wargeysa waan ku dhawahay walaal subax wanaagsan waa aad iyo aad baan ayaan ugu dhawahay waa hagaag bal hadda qofka aan getitaley arag haddii aad u sawirto getitaley waxaa ku taala gobolka daadmareed deegaan beerinaya ilaa 3 awoogan anagu beeraha ayaanu ka beeran jirin waa tay geed 20 kilomitr ayaa hawdbari gobolka daadmareed oodweyne magaalada oodweyne ayaa noo jirtaa xagga waqooyi na waxaa naga ega degmada cadaadi ayaa nagaga koosan waqooyi toosa si fiican bal hadda cabdiraxmaano waxaad ka warantaa getitaley waa dhul beereed runtii waqti dheer wax laga beerayey marka ilaa imise qoys baad ku qiyaasi lahayd dadka degan anigu ilaa 700 qoys oo waxlaa waa tay kalaasan kuqiyaasi lahaa deegaanku waa beeraley asla beerahaas maxay u kala baxaan cabdiraxmaanow dhammaantood ma beer roobaadya waa dhe waa beer roobya dhammaantood waa beer roobaadya roobku marku anigu haa malahaa malhiigiyo waa tay ila 4% dhaan baa kula waguriyo waa waxaan ku dhiganay beer kudraraadyadan ku beerana kuwa waa tay oo kuwan dooxame doox maraya dooxan inay gacan madax ka soo rogmanaya biyahan aan sharaxa ku beera iyaga lagama khudaarta lagama dhex dheeri karo jaysuun baan samayna khudaarley oo beerna qolo khudaarley oo nolola baan argiisa waa boosheriya labana taqaar ku darsano halkaas oo liib geen jiray waa tay aniga laftayda halkeena geen jiro gaari yar baan leeo markaan gabino sabaandada iyo sabasasha iyo khudaarta lagama soo qiinna waxaan geen jiray halkaasa lasi jiraan ayaga ku dhici jiray cabdiraxmaan dadkaa beeralayda ah ee faraha badan qof walba ma iskii unbu wax u beerta mise iskaashatooyin bay leeyihiin laba qaybood baan kulanahayo qolo waa qolo iskaashatooyin oo saxbadaag ma leeda waa isku dafsataageen qolona sheedigoodan baa le waa gaargaaro gaarkooda u beertaano iyaga dooxyadani waxaan in gelin lakiin mid walba roobka samada kenan ku beeranayao eedna ama khudaara ka beerto ama haluda ka beerto kale waxaan beerhayo yogna aad u badan geedahan cawska waa tay ee la geynayo berberey mase waxaan la geynayo o inta badan halkeegana laga qaadaa oo baabuurtigan saar maxaasbana cawska casharada waxaan la geynaya inta badan halkeegan laga qaadaa digitaleda iyo eryadeeda cabdiraxmaan marka laga yimaado khudaarta bal hadda wax nooga sheeg dalagyada ugu muhiimsan ee aad beertaan
ma jirta wax taageera ah oo aad ka heshaan ha noqoto wasaaradda beeraha iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha beeraha? Hay-adaha naga shaqeeya beeraha oo saacadahan qodaalada ee aanu qodanaynayn saacadaha inoo qodan saacadahan beeraha marmaba hay-adaha naga caawiya. Aad iyo aad. Hay-adaha naga caawiya la shaqeeya dowladda dhowr hay-ada na jiro naga caawiya qodaalka iyo meelaha googaa iyo dooxyada iyo waxa loo xidha. ugu dambeyntii cabdiraxmaan, adigoo ka faa'iidaysanaya chaaniskan, waa maxay fariintaad u diri lahayd bulshada si ay dhulka wax ugala soo baxaan? Horta marka ugu horeysa waxaan lahaa deegaankan gedisanaya beeraleyda horta halkaa wax soo saarka markay soo saareen inay horta kordhiyaanay wax soo saarka haruu si mariyaan si ay u helaan dakhanka ku filan. Beeraleyda reer Soomaaliland waxaan lahaa reer Soomaaliland oo dhan si wax soo saarka la kordhiyo ay tahay noloshiyo intaynu dag ukraine oo la islaynayo kolbaa qamadiyado baarixiya kaa ka sigilayno kolan lay geeyo kola afrika geeyo kolan laga celiyo hay hay dhulkeenna wixii lagu yaaro waxaan ogahay anigu waxaan ku rinida imikana beerteeda wax ku gaaraysa si ma ku gaaray aduunkan ku gaaray waxaa loo cidoo soo wada baxeen waatay waxaan soo baxayna ma jiraan intaynu kuraasida fadhina dhul mayna aynu hadalkaliya waxaan maclayn ka sheekeynayno dhulka wax ka soo saaro waxaan leeyahay dhulkeenna aamino arayay ku aaminayaan kaga dhigno intaynu dhulmayno hay hay imaka nin waliba halkaan turin maanta ninkii wax baarinay uu yaadayo ilaahayna roobkii iyo raxmadiiba ku sugo roobo maasha allah sii fadhiyaja beere waayna ku leeyma bergiska beeridii sii kalena uu ka dhigo waa mid walba xile kaalay la gooyo shaqaalii baa la kala waayo inkari marka waxaa leen nin waliba dhulkeenna laga dergayaayo meel kale waxna yaaliini waxaa lay dhulkeenna usoo noqono waxsoosaarka beeraha qodsan oo aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxaa gudoomiyaha deegaan beereedka Getitiray ee gobolka Daadmareer Cabdiraxmaan Yuusuf Nuur oo saaka barnaamijka xubintiisa booqashada aanu ku wareysanay. waa hagaaga dhegeystayaal, intaasna haddaynu kaga soo gudubno xubintaas booqashada subaxda aynu soo qaadano xubin kale oo ka mid a barnaamijkani subax wanaagsan iyo saaka. Qodobkana waxaynu kusoo qaadan doonaa qayb ka mid a waraysi suganeed aan la yeeshay abwaanka da-da yar ee axmed cabdi xirsi oo axmed gaani loo garan og yahay. Axmed gaani waa mid ka mid a muallifiinta da-da yar ee waqtigan sugaantoodu ay fuulaadka kaga jirto maasada, waxaana abwaanku ka maasooda qaybaha kala duwan ee nolosha bulshada saameynta ku leh. Dhowaan maraan kula kulmay hadaba magaalada Hargeysa ayaan kala sheekaystay qaybo ka mid a sugaanta uu hal abuuray, waxaana waraysigiina dhexmaray abwaanku uu u dhacay sida tan. Aada iyo aada baad u mahadsan tahay mawlid walaal, waana dhowahay waan dhowahay waad mahadsan tahay. Anaguna waanu kaga mahadcelina waqtigaaga. Bal hadda axmedow, runtii deni sugaanyahana in badan oo ka mid a bulshadu ay aada u garanayaan mahasooyinkiisa ayaa tahay, balse aniga iyo
in badan oo ka mid ah dhigistayaasha waxaan jeclaan lahayn markii hore inaan wax ku ogaano abwaan axmed abd xirsi waa kuma bimaana goormu dhashay xagu ku dhashay suuri wax bismillaah aad iyo aad baad u mahadsan tahay mawlid haddii aan su'aasha ka jawaabo axmed waa soomaali dhashay xilligii 80-aadkii 78-aadkii xilligii burburku bilaabmay ku dhashay gobolka Sool ku barbaaray gobolka Togdheer wax ku bartay degan xirfadle caafimaad ah kan hawlgal Axmed walaal wadii sheegtay inaad xirfadle caafimaad tahay oo dhinaca caafimaadka ku shaqeyso bal hadda dhinaca suugaanta maanta aynu ka hadlayno ma xasuusataa markii kugu horeysay aad odhan karto salaanka suugaanta waad soo kartaa waad maadsan tahay mawlidow haddii aan xasuustayda dib u celiyo horta way jirtay dhalinyaranimadii waxaan tirtirin jiray oo halbootaala hase yeeshee markii aan is idhaahdo wax wixii taabagalahay ugu horreeyay aan tiriyo waxay ahayd 2006 meelahaas ahayd qiyaastii waxaana tiriyay xilliga gabay aanan aad u sii xasuusan oo loodhin jiray waadiga nolosha oo inta badan waxbarashada ka hadlayay xilligaas oo dhoofkana jeclaa aanuna iina suuroobin markii dambena aan go'aansaday inaan waxbarashada dhexda u xidho baydadka aan ka sii xasuustana waxaa ka mid ahaa Allahayow waxbarashoy maxaan kugu wahaamayay waqbaarko janjeer samay maxaan qalin isweydiiyey naftaydoon ahayn wabax maxaan guriga weydaartay waayeelka qaarkii maxaan talada weydiiyey nini dhaha waraaqaha dhigoo qaado warankaaga nini dhaha aduun waa wajiye xuma ka waan tooba nini dhaha wuxuu eebba yidhi baro wanaagiisa wadartoodba waan qoray waxay igu wacayeen mari sidi waqdaa kabadh ka furo waa waxbalaane mari sidi wadaadada ku biir buush wadnaha jiifa mari sidi warjaafo naftaba wehel la-aan seexi mari sidi taariiba webiga tahan ka weydaaro intaasoo wadaa ila kulmay oo helay wanaagiyay lay noloshu waa waadiyo laguma weysaysto ha yeeshee waxbarasho yadaan weerka ku xidhaya Allahayow adaa waaraya adigu hay wiiqin Allahayow adaa waaraya adigu hay wiiqin adigu hay wiiqin aamiin in balad axmedow taabagalkii maasada markay noo nimaadno waxaa jiray gabay ku saabsanaa colaadahan hadii jeer ka soo noqnoqda gobolka Sanaa deegaamada Ciilif oo iyo deegaamada Hoosimaada colaadahaas in badan ay soo noqnoqdeen maantadana way jireen gab jiray gacan haadis ayuha alku dhigiso bal hadii isagana ku soo dhawaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay mawlid gabayga waxaa la yiraahdaa gacan haadis maadaama Soomaalidu ay dhaqan u leedahay dagaalada iyo dirirta in wax la isku dilo aan macno weyn sameeyneynin nabadda in laga hadlaa marar badan bay muhiim tahay marka gabaygana wuxuu sawir ka bixinayaa wanaagga ay nabaddu leedahay iyo xumaanta ay colaaddu leedahay wuxuu u gacan haadinayaa dadka oo nabad buu ugu gacan haadinayaa wuxuuna uga gacan haadinayaa xumaan iyo colaad buu uga gacan haadinayaa wuxuuna oranayaa suugaantu waa geed san iyo biri magaadhaane mar haddii libtii gabaylaha looba garan waayey oo galaba kiyeray dhaha gacanta taagayo oo jiilkan geedaha la kacay gabagabaynayo waa gamashii suugaan ku dhacay garana maysaane annagu waxaan ka gaabsaday markay ganacsi moodeene ha yeeshee gabna dhacateer ayaa aan geysto oo aan kaskay gudo wixii laga garansiiyo gulqaniini maayo haddaan garashada i doodo horta nabaddu waa geed ku filan dunida guudkeeda waana shayga aadbigu ku gamo kula kastuu joogo gaar waxay u leedahay haddaan midhar ka soo guursho ka geeyona maayo haddaan gacanta saarsaaro gacal iyo sokeeyo iyo xigaal sama ku gooshaasha guyaado la wada daaqo iyo geedihii iyo dooga gaadiid la wada dhaansado iyo garab istaageera gasinko la wada quuto iyo gobi iyo caadeeda ayaa lagu gartaa meel nabdoon gacalkayo u heed galtido la sooriyo naflaha guri ka soo doolay oo gogosha loo dhigo ardaa gole ku waageeran oo sooriyo loo geeyo iyo goray karuurkeeda oo weliba gaar loo xafido hadalka gaadhaya ayaa lagu gartaa meel nabdoon gacalkayo u heed gubal dhiiday taad galacle iyo gabiyadu xaaray
geediga nagaadi raho gabi ahaan qayshay guulaamo bururaysa iyo cadar isgaarsiisan saxan saxona googoosku tahay galabado toosay ayaa lagu gartaa meel nabdoon gacalka ayaa u heedhay arooskiigsan gool lagu qaliyo gabadh la soo hooyey garcadaaga mahmaaha iyo guurtii lagu faano dhalinto caweyskii galaba garangar boodhaysa oo godanbax waayuhuna yahay laysla wada gaatay ayaa lagu gartaa meel nabdoon gacalka ayaa u heedhay anna waxaan ku soo goyn lahaa gacalka ayaa u tayda gurdan raaca weligiin ka jira nabaddu waa guule afartaa gigeeyeye miyaan gacan togaaleeyey gabna lama banneeye miyaan gaawaha u qaatay geeraarku meeshuu lahaa garabka ma u saaray garnaqsada colaadana balaangaadhosay tahay guluf la ysku saariyo dagaal la ysu gaashaantay guuyadoo la kala qaado iyo xero gabaahiira galow ciyaya gooriyaa leyl bala gawaamaysa guryo ba'ay rag garab taalla iyo haadka guranaysa ma wax lagu gelaayaa su-aal garowle weeyaane gabaahiiro weeye dad iyo nabad isgaarsiiya golfafiid doraad oo dhurwaagigaya meydkiisa dhaawaca gubtahanyaysan ee goobtii weli yaalla gucle iyo tolaay iyo maxaa meeshii naga gaadhay haweenkoo ka garab ooyayiyo guuxa iyo taaha ma wax lagu gelaayaa su-aal garowle weeyaane gabaahiira weeye dad iyo nabad isgaarsiiya gudcurka iyo fooraha isgalay fiinta gemi weyday geesiga ugaadhooba ee ciil la gabayuxa galbabooti ruux soconayo qori ku gaashaaman gaadaha sidii habar dugaa guraya raadkaaga ma wax lagu gelaayaa su-aal garowle weeyaane gabaahiira weeye dad iyo nabad isgaarsiiya ganacgoynta maatada ku dhacay gebi ahaanteedba gaalleefta xaganaysa iyo gomarta saydhaysa gucondhiyo cagaag iyo dhibiyo guurihiiyo yaabka bulshadaa gabaabsiga ku dhacay garab kastaad eegto ma wax lagu gelaayaa su-aal garowle weeyaan gabaahiiro weeye dad iyo nabad isgaarsiiya adduunyaduna waa geeddi iyo guul habeennaahe ruuxii garaadlow bulshada qadafa gaarsiinni gaar ahaanna towxiidku iyuu idinka geengeenni goldaloolo ruuxii arkow garo inaad awdo gacanhaadintaydiiyo waxaan tale ku soo gooyi gembisaha ku ridashalay wixii cidii isgaarsiisay guracana ka jira nabaddu waa gogol inoo taale wabillaahi towfiiq guracana ka jira nabaddu waa gogol inoo taale xaqiiq weeye waayo runtii nabaddu iyadaa saldhigu ah wanaag kasta oo bulsho ay gaadho halka dib u dhac kasta iyo burbur kasta laga dhaxlo colaadaha in axmedow karog oo haddana saar ayaynu odhanaynaa waxaynu eegaynaa dhinac kale oo ka mid a dhinacyada suugaanta aad kaga hadashay aynu soo qaadano tix aynu iidaan uga dhigno gubayada adadag ee aynu dadka ama dhegeystayaasha la soo wadaagnay xaggii dhallinyaranimada iyo howlihii kalgacalka ayaynu eegaynaa waxaa jiray gabay laqanyo halkudhigiisa la yidhaahdo gabaygaas laqanyo haddii aad ku soo dhawaato isagana mawlid aada iyo aada baad u mahadsan tahay tixdaa laqanyo la yidhaahdaa waxay ka hadlaysaa waa dareen jacayl jacaylkuna waa waxa nolosha aadamuhu ay ku dhisan tahay ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku sheegay in ka badan 290 goor muhiimadda uu leeyahay baadna arkaysaa dareen weeye mararka qaarkoodna dusha ka muuqan kara sidii cilmi oo kale cilmi ismaaciil liban halkiisii oo kale qofka tiraab ku sheegi karaana tiraab buu ku cabiraa qofka tix ku sheegi karaana tix buu si qurxoon ugu daliiliyaa kolka uu dareenkaas la nool yahay markaa laqanya waxay odhanaysaa haa laangooyadiisiiyo markaad gabayga liishaamay haddii laaxin kaa galo murtida waa luriyo hoogii anigoon la xaadbeelin oo laba ku ciidmaayo loo yaamayey sow haweenimo la goynaayo libdhadoo cabaar maqan miyaan gabay ku luuqeeyey luxoskuuradii caashaqaan weli la liitaay libiqsiga ishaan kugu qabtiyo lahashaday beertay ladqabeeyey maankii misana leexo iga diidiye hay odhan likaaciyo waxaan igu ahayn laaqi lahashada naftaydi iyo qalbigan la banleg doonaaya larkaygu abuurmiyahiigan lumiyey maankayga xiisaha ay laabqaaday iyo hirarka laacaya ludda beerka laagaha wadnaha hana qalee xiisa laalaadka beeryarada iyo
labada neefture la fadho xakeedshiya hilbaha lagu lamaaneeyay laalisyada dareenka iyo xiska adiga ku leeliyan sida labigu geedaha u dhow ugu laxaad sheegto laan yahay filkeedii ilaah laliyay ee dhaafshay labiskiiyo martaad xidhato iyo laba camuuqaaga dhabanada labeentiiyo indhaha lagu ladaadiyoodo laafyaha mugood buuxsamiyo ladhiyo miisaanka lubbigii ku daymooday baan lagu karayn jooge kalikay saymaankii fallaar kugu lamaanaatay lulatooy naftayday maxaan laqanyo kaa u waanshay qalbii howlillaahi da ka jecel hadalla laakiina qalbii how lugooyada aqbalay labada goor joogta qalbii how xasuusaha kullada lumiyahin raaca malayaabadaadii horaa laba ku soo biirtay madareenadii loo farkaa weli ku laab qaada la ka badan likowlaha intay dumar lugooyeen ee wixii uu raggii hore ku lumay way ligligayaane sidii aan u laasimay riyada laba maheensa inay kala laasan mayne haddaan layna kala qaadin luulkii qofnimadeen arkaay luuri ha kaa raagto nabsi kugu lacaabiyo ilaah lahan ha kaa baajo liidiya ameel kuma helaan adiga oo liicay ana maan ladnaanine xaggii dib uga soo laabo runtii waa maaso dareen hadal iyo runtii dareen taabasho xambaarsan. Axmed, aan kula kaftamay jacaylka sidaad ku jirto. Walow oo aan imika reer leeyahay, xaasna aan leeyahay oo aan jecelahay weliba. Jacaylku waan la noolahay. Dhibta kale aan isleeyahay dadka waan dheera. Marka aan arko qof dareen jacayl hayo ama la nool, waxaad moodaa inuu igu saaqo oo ana waan dareemoodaa. Mararka qaarkoodna waan la didoodaaba. Aad ayaad uu mahadsan tahay Abwaan Axmed Cabdixirsi Axmed Gaani. Toddobaadkan qaybtan intaas ayaynu kusoo ilixiri doonaa barnaamijkeena. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga ah ee aad noo soo hortay adigoo weliba safar ku jiray. Qaybta labaad iyo toddobaadka dambe ayaynu isugu iman doonaa insha allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Mawlid Walaal. Si kaliya laaba baan kugu mahadcelinayaa. Dhegeystayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Abwaan Axmed Cabdixirsi Axmed Gaani oo waraysiga suganaad ee barnaamijka aad kusoo dhegeysteen aan la yeeshay. Markana waxaanu soo gaadhnay guntii gebagabihii gunaanadka barnaamijkana subax wanaagsan iyo saaka. Dhinaca farsamada barnaamijkuna waa Sacad Axmed Caydiid, tebinta soo saaradii isku dubaridka barnaamijkuna waa anigu Mawlid Maxamed Dawaaya. Tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijka dhegeysaana waxaanu kaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo. Ka qabo ha shubu yanu dalini
يا نور دليلي